qofka adiga ku dulaysanahay ee diintaadi dhibka ku ah ee dadnimadaadi dhibka ku ah ee adigu ay ahayd inay saba ku qabsan markii hore aad iska difaacdo waa is ognahay haddii laguu soo gurmaday oo laguu yimid oo lagaa difaacay oo lagaa jebiyey cidda aad mas-uuliyadda ku hallaynayso oo aad leedahay waa iga noqota iyo waa ila joogta horta yay tah meeshaas waxaa ka muuqata weli waxaan nahay dad naftooda duulaan lagu yahay oo aaminsan inay dad kaleeto in dad kale duulaan lagu yahay qof kale waa la iga noqday sow adiga naftaada maaha wax duulaanka lagu yaho la difaacaya sow adiga deegaankaaga maaha sow adiga dadkaaga maaha marka waxaan rabaa wixii aan run ahayn beena u dambayso dadka soomaaliyeed cadowga khawaarijta ah qofka ka soo horjeedaahi uma bannaana inuu yidhaahdo waa la iga noqday waa inuu isagu isdifaacaa waa inuu deegaankiisa difaacdaa sidaas markaan leeyahay dadka soomaaliyeed kuwa gacmaha ka xidhan oo aan qoryo haysan uma jiraan laba qabiiloo dirirto qoryo isku weysa weligiin ma maqasheen qoryo ay ku dagaalamaan waayey weligiin ma maqasheen laba qabiiloo gurmad u baahan in qabiil qabiil kale laga kiciyo oo leh haddii qabiilkii kale iga noqdo qabiil reebeel ay qabsanaa weligiin ma maqasheen maxaa wiilashaan dagaalamaya miya wax gaara wato diyaarado gaara wato dad gaara oo nagu soo duulaya marka laba qabiil qabiil kuma qabsan karo laakiin shabaab waa ku qabsan karaan ciyaal yaryaroo toban oo khawaarijo waa ku qabsan karaan oo waa ku dullayn karaan macnaheeda waxa waaye diyaar ahaanshaha dagaalka khawaarijta weli waxbaa ka dhiman marxaladii aan khawaarij iska celi lahayn weli waxbaa ka dhiman marka waxaan rabaa dadka reer camaare aan maanta kor joognaa odayaasha halkaanay fadhiyaan waa u mahad celinaa cid idiin maqan oo aad isku hallaynaysaan ma jirto sababtaan saas idiin leeyahay waxay tahay magaaladaanaad degan tihiin qoryaad haysataan xoolaad haysatiin waa nooshihiin hadday nimanku idin maquuniyeenood si u mashquusheen maanta waa laydinka dulqaaday berri xilku idinku idin saaran yahay qof kasta oo soomaaliyeed oo deegaankiisa loo xoreeyana intaasaan leeyahay nimankaani cadow waaye dooq maaha dooq aad leedahay haddii ma waxaad rabtaa weligaa inay magaaladan taangiya ku wareegsanaadaan oo beebayaal ku wareegsanaadaan oo shan urur degganaato goormaysa suurtogelee degmo kasta iyo magaalo kasta oo soomaaliya ka mid a in shan ururo militariyo lagu wareejiyo waqti intee leega ku suurtogelaysaa war waxaasi run maahane runta aan u soo degno dowladda soomaaliyeed madaxweynaheedii halkaasuu laba bilood u fadhiyaa inuu khawaarijta la dagaalamo statekan aad joogtaan madaxweynihiisa halkaasaa lagu weeraray waxa u dhiman oo aad ka sugaysiinay dowladdu keeni lahayd maxay tahay waxa u dhiman ciidankii qaranka soomaaliyeed hortiinnay ku dhimanayaan marka cidda aad sugaysid oo isku dhigaalinayso yay tahay haddii ay naftoodii madaxda furinta keeneen oo dagaalka ay ku jiraan oo qoryaha sitaan waxa aad sugaysaa maxay tahay maantaa laguu soo gurmaday berri mid kaleoo walaalka ahoo gurmad u baahanaa loo gudbaahays diyaari taasna waxaan rabaa inaan intaas aan ku soo koobo arrinta isbahaysiga oo laga hadlay waxaan ilaahay uga mahad celinaynaa dadka gobolkan degganaa oo deegaankan degganaa oo khawaarijtu ay muddo badan ka shaqaynaysa inay isdilaan oo acdaada kale ay muddo badan ka shaqaynayeen inay isdilaan maanta inay isku bahaysanayaan inay dalkooda xoraystaan inaysan taasi war iyo talo ku ekeen intay fadhiisteen oo go'aan gaareen inay dalkoodii xoraysteen oo ficil ay sameeyeen in ay maanta sii ballaaratay oo walaalahan saruur ay ku soo biireen walaalahan cayr ay ku soo biirayaan deegaanada kale ee dhulkan ku xeeran ee dadka ilaah ay ka dagaalamayaan aan isgaari doonno gacanteennu isgaari doonto waxaan doonaynaa waa taqaanaan dadka idin dulleeyey oo idin ahaanaystay wiilashiinna ma aha idinku ma dirsan idinku ma dooran tale kuma lihidiin idinma ixtiraamaan waxba kama goysaan marka waxaan rabnaa dagaalka dhalanteedka in laga daayo dhalanteed uma baahna run ayuu u baahan yahay runtuna waxay tahay camaaraa deggan tahay adaa isdifaacayo qofku difaacaysaa ma jirto bacaadweynaa deggan tahay khawaarijtii waa laga qaaday adaa la rabaa inaa isdifaacdo xinlebiyaa deggan tahay adaa la rabaa inaa isdifaacdo qof kastoo soomaaliyeedna waa inuu sidaas ugu tashado wixii dowladdu ay kuu qaban karto taa kulaha oo laguu samayn kara waa kaas laakiin haddaad rabto maalintii dowladdu kuu timaato inta qoriga dhigato oo xaraysato inaad tidhaahdo dowladdu maalimaalin difaaco maxaa laiga noqonaa taasi ma shaqaynayso marka mar kale waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala taariikh baa dalkeenna u samaysmayso